warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay deegaan uu si yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxay intaasi ku diraya in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aasalo la beegsaday, gaar nooha ay la socdeen wariyaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha. Gaariga la qarxiyay ayaa waxaa la sheegay in qayb uu ka ahaa kolonyo ay la socdeen ciidamada dowladda, waxaana la socday wariyaal. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay oo mid ka mid ah uu ahaa darawalka waday gaariga, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah laba wariye oo ka howlgalay TV-ga Hirshabeelle isla markaana u joogay gobolka Hiiraan. Intaasi kadib waxaa dhacay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaabkaasi oo ka dhacay deegaanka Qabno oo ku dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Qabno ayaa waxaa horey ugu sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo u taalay Border Control ay lacagaha ugu qaadi jireen gaadiidka, balse saaka ay la wareegeen ciidamada dowladda, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada oo howlgal wada. Dadka deegaanka Qabno ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa Jubaland TV u xaqiijiyay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta isla markaana ay ku dagaalamayeen. Intaasi kadib maamulka gobolka Hiiraan qoraal ay ku soo qoreen bartooda Facebook-ga waxay uga hadleen dagaalkii iyo sidoo kale qaraxyada ka dhacay saaka deegaanka Qabno ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoo la ugu baryay wariyaasha iyo sidoo kale ciidamadii ku dhaawacmay qaraxa inuu Alle caafimaad taamasiyo. Sidoo kale waxay tacsi iyo tiiraanyo la wadaageen Allah u naxariistay qaraabada Cabdiraxmaan Cadow oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada isla markaana ku dhintay qaraxa. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu si buuxda gargaar ugu fidinayaa dadka ku waxyeeloobay qaraxa simiina, waxaana ka go'an maamulka gobolka Hiiraan inay soo afjaraan cadowga, waxaana si buuxda u socda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanadii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, isla markaana ciidamada dowladda ay la wareegeen howlgallan ay halkaasi ka wadaan.